وبركاته. مقعي أبو عبد الرحمن وحنو شغي أول شهر وحا برنامج كيلة دادين سمان تا عاشا ويوضنا في شغي سوال شهر وغرين كسو دو هذا برنامج كيني أينو وعي كيلين تا ايكو صاحب سنا وررك عنو هذه الشركة اللي ام دي اج كا محاكو عصب محاصو خرلي كوفيد 19 كا ان قضبا دا المان تا يدوكو هاينا نو حاكم دا ان قفكا لو ديدو caawimaad kalada iyo sida uu yeeli doono iyo in ay dhamaan doonto October 15-keeda ay ku eegtahay oo maalintaas bilaabmi doonto maalmihii oo qofka laan loorka ah ka saari karayay ama warning ka siin karayay. Waxaa sidoo kale aan maanta ka hadli doonaa qodobka kale oo ah isna hay'adda la yiraahdo Minnesota Foundation oo iyaduna laga yaabo inay ka caawiso dadka property taxka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaan idiin haynaa ugu horeyn aan ku bilaabo ee ku soo dhawow caasha qolinoo akhri qodobka ugu horeeya ee maanta. Waan dhowaatay maan, assalaamu calaykum. Waxaan rabay maanta inaan idin kala hadlo October 12 ayay bilaabanaysaa maalinta ugu horeyso oo dadka guryaha leh ay idin soo diri karaan eviction notice. Waxay idin siin karaan ilaa iyo 15 ilaa iyo 30 maalin oo notice ah oo ina eviction ay ku siin karaan haddaada kilada marka haday dhibkaas ku haysato waxaa ku bixin kartaa rent help, caawimaad oo rentka lagaa caawin karo. Haddii rent help oo maxaa lihi jiray ay ku bixsan tahay ay weli kusoo jawaabin, guriga xaq uma lah inay idinka saaraan ilaa June oo 2022. And we have more information on how to help us. Beth Kelly or email code is beth.kelly@blnmn.org. And that I don't know if it's also for Ina. Call up Kalawad and Ina Kadalawa Hawaii. And actually, call up Kuwait. I am people on the Hawaii. The justice and the housing justice center or that's ka caawiyaan hadii oo eviction notice so hadii la bixiyay you can contact this organization or the organization waxa kala jirto oo idin caawin karayso the St. Paul in Minnesota foundation or that's ka caawinayso property tax and also waxay ka caawinaysaa dadka haddii aad rabto inaad gudbid oo expense kaas aad haysin oo crisis oo kale from like wax emergency ahaan iyagana waxaad contact garayn kartaa organization kaas the St. Paul and Minnesota Foundation ayaa lahaa contact person koodana waxaa waaye Arabella Williams oo iyadana emailkeeda aan gadaal ku soo furi doono Abdirahman qodobka afaraad oo saxa intaan aanu gudbin caasha qodobka labaad waxaan jeclaan lahaa in aan hal su-aal kaa weydiiyo qodobka ugu horeeya oo ah yani housing iyo justice-ka qofka haddii uu eviction la siiyo ama guriga la ka bax numberka uu wacayo waake inkastoona sharci ahayn laakiin haddana way dhici kartaa in qof landlord-ahi ku gafo qof degan meesha oo uu yidhaahdo iskaga bax ama wuuna siiyo laakiin hadiiba ay taasi dhacdo halkee ayay u gudbi karaan dadka soomaalida ah ee degan gobolka Minnesota si ay uga hortagaan waxay wacanayaan the housing justice center waxa waaye 612-807-1139 lix hal labo sideed afar eber todobo hal hal saddex sagaal numberkaas ayaa wacan kartaa haddii oo shaqara lagu soo diray organization kaas ayaa haysta mooyaro oo idincaawino mahadsaned caasha waan kusii soconanayo qodobka ku xiga waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa delta variant-kii ama virus-kii cusba virus cusub maha actually waxa weeyaan waa virus ka faramay COVID-19 ki ama virus ki hore naqaanay oo magaciisa la yiraahdo delta variant
oo state ka recommend kareenaya dadku inay sidii hore u xidhaan mask marka ay joogaan indoorka waliba gaar ahaan khaasatan dadka aan vaccine taqaan waa inay xidhaan oo ay mask ku joogaan marka ay dibadda u baxayaan waxa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in uu heli doono qofka istalaala $100 oo incentive ah $100 baa la siin doonaa oo loo soo diri doonaa gift card ah qofka istalaalay laga bilaabo bisha August 4th qofka hadduu istalaalo wuxuu heli doonaa $100 waxa haddii aad rabto in aad register garaysato vaccine-ta waxaad si toosa u geli kartaa website-ka Minnesota Health Department MDH ama waxaad soo wici kartaa khadka Soomaaliga oo yahay 612-254-7308 aan ku celiyo mar kale 6-2-5-4-7-8 waa nambarka qof Soomaali ah waa kaa qaban doona fadlan wac nambarkaas si aad si aad u heshid isaga diiwaan gelisid ama macluumaad ku saabsan sida loo diiwaan gelinayo iyo sida loo helayo $100 ee incentive-ka intaba nambarkaas ka caawin doona waxaan ku dhiirigelinaynaa in aad istalaashaan maadaama uu xanuunkii hadda viruskan cusub kor soo kacayo aadna looga cabsi qabo waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo ayaa casha. Yeah.